رمضان وكريم أقيارتا سود بعدا مقال كين ما أنتوا حنكو ذاك دونا فيلم سوماليا فيلم كانوا فيلم شعيل فيلم كا ما جعيس إنه حال لها حاسكي حوال قضها فضلا وحكى حصنا يا كلية إن مقال كا لك سيرتي أدي هذا يوم ما سنتهي مقال كين ما أنتوا حكوا بلاونا يا لنيرو لنيرو ده نعيو حق قديسي جود وحين قد يارين عين سد الوجود وجو ميت لنيرو ده مركي قضان جود كا وحين حين قوة شكيستو وحين أشي كين هي ميت كمدة لنيرو ده لنيرو ده مركي شكيستان وسوك لي عيان كني وقولي قوليد وحسو أسنية حافد ديسة وحن كسو قرسينية حاس كيسة وهاجاك وحن عركينا قوليد أو قوينايو حاس كيسة وحونو حاي قف آدون حريس بدن وحونا دريلاي مركزتو حاس كيسة قوليد حاس كيسة وحي هيدي قف حنوصا قوليد حاس كيسة وحو كلية هاي وحن أسنية تولدينا لكن وحنا قيسة قوليد حاس كيسة وحن كلية هاي وادوكت هاي تولداس هلكا كتاقن هاي وحو كلية قوليد تولداس وحو أسنيو وعديق عاف مات كذا ما نهايو العك أكو كداويو قوليد حاس كيسة وحو كلية هاي وحبا فائدك هو مجرتو هداتك تولداس ما نكسو هليس العك قوليد وحو كلية حاس كيسة وحي هيدي فكر وحو صور دحي وانو كلو وداقاي كلية وهاجاك معلنتي كو حكتي قوليد دي أسحاب تيسة وحي هرف ديين اسبتال كوين امدالة جبوتي وحي مانيسو امبلاس قوليد دي أسحاب تيسة وحي كدب عرايان امبلاس كا مركي اسبتال كي قوده اوصو قلان هبيني هالكا سجوكتي وحو كلية دحي قفكاني هاد ما ديماني مركو دنتوان لو عيا اي بنانكو بحا قوليد دي أسحاب تيسة وحكوات كيدي نولوشا وحين رهسنايين على يوم كودا قوليد دي أسحاب تيسة وحي ليهين ما انت ما هيلين قفل انتي مانا قودين قبري وحين السو جيدين ايان ان اسكا هاقا تغان هالكا لكن قوليد وكدوناي لالان يردان كالي اسيق وحو روي حاس كيسا لعاقو كداويو وحان عركينا قوليد او جوغو سوقا وحو هاي ميد حمالي هاويني ايو وحو اوودي علاب مركو اوغي علابتا وحي سينيسا شلما دير وحين كل هاد ليسا اف سومالي انو ناكسينيني قوليد واسكا صبريا وحونا قادنيا شلمان تيريدي اوليسيي قوليد أسيقو جوغو سوقا وكراسنا إستاقد ديسا أيو وحو أركيا ويلكيسا عروير أو إسلا عررايو قوليد وحو كدب عررايا ويلكيسا سيدو أسورا دينايو وحو إمانايا ميل دور ميشا سيتي أيو وحو جوغي ويلكيسا عرور تيكالي وحن هالكا سيدكو كرا عنايين عيار قوليد وحو إمانايا ويلكيسا وحن كلي هاي كسو شقيسو عشرة دادا حافظ دينا قبو وهاجاك معلنتي كو حكتي وحن أركينا قوليد يا أسحاب تيسا حبال قوضا ياشي أو فديو ميل لقو عبو شاه ولي ساحب كيسا وحو كيليا هبيني قدو شاه وحونا هاي ميد أدو فيرنايو قوليد يا أصحاب تيسا وحي فهمايان ويلكان وحكا قلدان وحين كليهين واصو وضمرني وضدان وهاجاك وحن أركينا قوليد حاس كيسا وقولو بيسيسو وحن كليه قوليد هالكي وصعنا قوليد حاس كيسا وحو كليه دهاي اسكا سوكي راع وحن هالكاس كجري عروس عروس كاس وحقبي رير درسك او ريرو دبقات السنة قوليد حاس كيسا وحو كليه وحاليس ويدينيا إفيتيشن كار مانا هيسانو لكن قوليد حاس كيسا وحكا قاديسا قيدي وصارنيدي قربكا وحين هورو وصو قادنيسا عري قوليد وحو كليه عريقان كميالي وحو كولي دهي انفيتيشن كاكو قليهن واريقان قولي دي حاس كيسا وحو كو إمانا ينصفكي لوادينين اواردية اهاي وحو كوليهن او انفيتيشن كينا قولي دي حاس كيسا وحو كولي دهي وحان كسعنا ارو صدى هوية ديدا وحو كوليهن وحان ودنا اريقان انفيتيشن كينن واريقان نمانكي وياوايان وينسكسي داينيان قولي دي حاس كيسا وحي قليان ودها وحان هالكاس كسعوتين عيارة فربادن قولي دوحو أركي حاس كيسا وحانو سانيسو وحنا دريميسي حانون وحالا قاريا وقت هاوينا دادكي هالكاس جوغني وحي ودي لاين لمانا لمانو قوليد يا حاس كيسا وحي هاين كو عياراي لكن قوليد حاس كيسا وحا كسو كعايو حانونكا وحينا ودعيسا دولكا قوليد سيزو امو جيو حاس كيسا اني حانو سنيني وحي اسكولا دي لاين قاب جلب جبسي وحو احاي ميت كتي حديرو حاس كيسا وحونا احاي ميت كفكيرو كليا فرحادا حاس كيسا وهاقاك وحن اركينا قوليد او جوغو اسبتالكا دكتوري صدي اسبتالكا جوغت وحي اوشيكيسا قوليد اني تاد حالة حاس كيسا حالة ادوحون وحن اوشيكيسا اني كليها كقبتو عذر كاسو اكفاشين كدعو كليها وحن اوشيكيسا اني ملاحظة كجورت كليها ادو سيفا فيسو اي او باهانتahay قليل ان لوو سميو كليه هيدا قوليد و خو كليه هي حالada ku jiro cidna ma fahmi karto mana haysto lacag waxaan laahay waxaan cunno doktoraysati wuxuu ku leedahay waan ku caawinaya sidaan ku caawi karo waxaan hadda ku qoraya daawooyin antibiyootik haday daawooyinkaas wax iska bedeli waayaan waa ina geysa Ethiopia halka ma joogo dhaqtar ku fiican qalinka qoleed asigoo ni jabsan ayuu wuxuu ku soo tagaya isbitaalka qoleed wuxuu ahay mid dhaqo dhalka xaaskiisa waa hagaag waxaan arkayna qoleed iyo asxaabtiisa oo ah shaqalaan waxayna u dheelayaan halka jidii ayar qoleed
وحي معنا يا ميلك سعتي بسمه بسمه وحو كلها إنجنيير كي جوي وحن رواشقه لكن عندنا لا محد ليسو قولي وحو كسون قنايا قولي كيسا وحو نو معنا يا حاس كيسا وحو شجيا إنه سواي شقه قولي حاس كيسا وحي هذا قفوا لستو نيد قولي وحن كلها ده هاي وادوكتها قرشوين كي أعلى هنا وحن كلها ده هاي وحاربنا إن سميسونه كان حسي أدو وين وحن كلها ده هاي ولي ما قوسني من نيد جبين معلم معلم هكمله وحن سميسدونا كان حسيه نلاش عنه وحن كبيحدونا قولي حاس كيسا وحو كلها ده هاي وحارب أنا يقبلن قادي إنه لبدينا abid awada jirno dibaato walbana waan ka bixeyna hadii aan is garabsano wuxuu kuleeyahay waan ogaahay inay fududeyn laakiin wuxuu u baahan tahay dadaal guuleed xaaskiisu wuxuu kuleeyahay maqaajoonaysa wuxuu kuleeyahay haa waxaan kaaga soo tuurayaa ayuu leeyahay cunna aan caadi ahayn waagaag waxaan arkayna guuleed oo wadada socdo wuxuu u socday iskuulka wiilkiisa guuleed wuxuu soo gaaraya iskuulkii waxaana isla wada hadlayaan macalinka iskuulka dhigay guuleed wuxuu arkayaa wiilkiisa inuu maanta imaanin xisada waxaan arkayna guuleed wiilkiisa mahad iyo wiilal kale oo joogo wadada tareenka waxaana ahaayeen kuwa isdagaalo waagaag waxaan arkaynaa mahad oo hoggaadiisa canaananayso waxa xilligaas soo galayo guuleed wuxuuna ku leeyahay labadii isbuuc ma aasinin iskuul waxa kugu dhacay guuleed xaaskiisa wuxuu ku leeyahay aniga ayaa la hadlayo ee ii joog laakiin wiilkii yaraa ee mahad wuxuu ku leeyahay maxay canaanatiin labadiina waxba ma soo baranin waxaan tahdin laba qofood aan wax qorin waxaan aqrinin wuxuuna iskaaga cararayaa halkaas guuleed iyo xaaskiisa waxay ahaayeen guni jabsan waagaag waxaan arkaynaa maalintii ku xigtay guuleed iyo asxaabtiisa oo sida caadadaheeda shaaka cabayo naagtii shaalayda ahayd guuleed saaxiibkiisa wuxuu kuleeyahay nolosha ma ku dhibaatooda saaxiib wuxuuna kuleeyahay waxaan rabaa inaan iibsado dameer ama sac aan ku shaqaysto guuleed wuxuu kuleeyahay saaxiib waxaan ahay aniga afartaniisan jir waxaana ugaarsadaa miidka waxa ii joogto xaas xanuunsan dhimashana qarka u saaran sidoo kale waxaan leeyahay wiil igaga baahan waxbarasho nolosha maahan inaa iskadeeti waan ogahay haddii aa lahaa laheeda xaas in nolosha sidaan kaaga dhib badnaa laheeda wuxuuna kuleeyahay wax kastu waxay yeeshaan waddo waana ku fahmi karaa saaxiib macaan wuxuuna u wacayaa gabartii lahay sacdiyo oo gadaysay shaaha guuleed markii u timaado gabartii shaaha gadaysay wuxuu leeyahay waxaa kaa helay saaxiibkayga wuxuuna rabaa inuu kula sheekaysto gabartii wuxuu ku leedahay hadda jaanis ma hayo laakiin waa u soo noqonayaa guuleed saaxiibkiisu wuxuu ku leeyahay hoosha dhankayga waa dhameeyey ee waxaa kaa dhiman dhankaaga ee hoosha soo kala tuur guuleed wuxuu ahay mid shaqo la'aan ah wuxuuna raadsanayay shilimaadkiisa guuleed wuxuu soo aasanayaa xaafadda markuu xaafadda imaado wuxuu u imaanayaa xaaskiisa oo ah qof dhiman rabto waxayna ahayday qof aad u xanuunsan guuleed xaaskiisa wuxuu u soo kaxeynayaa cisbitaalka wuxuuna mar kale la kulmayaa doktoreysada doktoreysada wuxuu ku leedahay waxaa ku hayaa laba arrimood mid farxad leh iyo mid murugale doktoreysadii guuleed wuxuu ku leedahay halkan waxaa imaaday oo booqasho u imaaday dhaqtar ku fiican qalitaanka wuxuu ku leedahay kaas wuxuu ahay warka fiican warku xun wuxuu yahay qalitaanka inuu yahay lacag wuxuuna ku leedahay xaaskaaga hadii gelida laga daaweyn waayo way u dhimanaysaa goor dhow wuxuuna ku leedahay lacagta qalitaanka la iska rabo waa shan guuleed wuxuu dareemayaa xanuun aad u fara badan guuleed xaaskiisa wuxuu usoo kaxeynayaa cisbitaalka gaari gacan mana haysan gaari mana haysan lacag oo gaari ku kiraysto guuleed xaaskiisa wuxuu keenayaa iyadoo xanuunsan guriga wuxuuna ahay qof xumbaarsan xaaskiisa mana u muujinayn hal waqti isla weynin xaaskiisa guuleed xaaskiisa wuxuu usoo raadinayaa lacag wuxuuna imaanayaa dukaan weyn uu ku yaalo magaalada wuxuuna leeyahay gabartii joogtay halkaasiti waxaan rabaa axmed haweeneydii halkaas joogtay waxay u wacaysaa axmed axmed wuxuu ku leeyahay ma rabo ninkaan inaa arko wuxuuna ogaa inuu ka rabo lacag gabartii wuxuu kusoo naqanaysaa guuleed waxaanu ku leedahay axmed ma joogo guuleed wuxuu leeyahay axmed walaal waan ku arkaa guuleed wuxuu leeyahay aniga waa ku caawi lahay haddii ku haysto dhibaato maanta waxay haysto dhibaato ee caabi axmed ma ahayn qof u jawaabayo wuxuuna iska dhigayay qof maqan waxaan arkaynaa wiilkii yaraay oo la dhahay mahad oo la dareemaya hooyadiisa xanuun dhanka kale guuleed ma ahayn qof joojiyo inuu soo raadsado lacag uu ku daaweeyo xaaskiisa wuxuuna u imaanayaa raggu isleeyahay waxay haystaan lacag guuleed wuxuu imaanayaa nin wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa lacag laakiin ninku wuxuu leeyahay saaxiib waxba ma hayo jeebka yaa maren waan ku caawi lahay laakiin hadda waxba ma haysto guuleed wuxuu imaanayaa meel banki ah wuxuuna sugayay intala soo firaaqaynayo meeshaas bankiga ah guuleed wuxuu gudaha u gelayaa bankiga wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa lacag ninkii bankiga ka shaqaynayay guuleed uma jawaabayo guuleedna wuxuu soo qaadanayaa dhagaxaadu weyn ninkii banki ka shaqaynayay wuxuu ku leeyahay waxaan kuu wacayaa booliiska guuleedna wuxuu dareemayaa cabsi wuxuuna iskaaga soo tegayaa halkaas waa hagaag maalintii ku xigtay guuleed iyo asxaabtiisa waxay wadeen meed guuleedna wuxuu ahay qof maqani jooga ah wuxuuna ka fikirsanayay sida uu heli lahay lacag shan kun oo doolar ah guuleed iyo asxaabtiisa waxay qodayeen qabriga markay dhammeeyaan waxay soo raacayo guuleed iyo saaxiibkii guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay wejigaad waxaa ka muuqata saaxiib barxad guuleed saaxiibkiisa wuxuu u sheegayaa inay isfahmeen gabartii shahagadiisay wuxuuna ku leeyahay arrinteen weynoo dhammaatay waxaanu ku heshiinay guur guuleed wuxuu u hambalyeynayaa saaxiibkiisa guuleed saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay saaxiib waxaan iska ahay qof fuley ah arrinteedu waa ii dhammaysay waxaana jeclahay arrintaada inay saas ilaahay kuugu dhammeeyo guuleed saaxiibkiisa guuleed wuxuu siinayaa lacag wuxuuna leeyahay intaan waxaa iska soo aruurinay aniga iyo asxaabta waan intaa awoodnay waan ogaa inay lacag ahayn guuleed wuxuu ku leeyahay mahadsanid intaan agteeda waxay ka tahday lacag aad u fara
badan guleedii saaxibkiisa wuxuu isku macsalaameenayaa halkaas guleedu wuxuu iimaanayaa xaafadiisa waxaana halkaas joogtay xaaskiisa oo dareemaysay xanuun aad u fara badan sidoo kale guleedu wuxuu la dareemayaa xaaskiisa xanuunka mana aheyn qof wax u qawo karo iliga guleedu soo baxayaa wuxuu u iimaanayaa wiilkiisa mahad oo la ciyaarayo caruur wuxuu ku leeyahay kaala aabe waxaan rabaa inaan kula hadlo wuxuuna isku soo baxayaa meel gooni ah guleed wiilkiisa mahad wuxuu u sheegayaa xaaladda hooyadiisa wuxuuna ku leeyahay hooyada way dhimanaysaa lacag ku badbaadiyeen ma hayo wuxuu ku leeyahay waxaan tagayaa tuulada dheerkayaga sida u weydiisto caawinaad wuxuu ku leeyahay hooyada la joog waxaa la balamay sidoo kale sacadiya oo ah naagta diriskooda ah wuxuuna ku leeyahay adiga ayaa ah wiilkeeda wixii kaaga baahan tahay garab iyo agjoogis agjoogaagani wax weyn ayuu ka yahay agteeda guleed wiilkiisa mahad wuxuu siinayaa lacagtii oo ka haystay xil iyo xoolo wuxuuna ku leeyahay intan ayaa ka hayaa lacag wuxuuna ku leeyahay waan soo naqanayaa haddaa i weysiina iska dhig nin adag oo hooyadiisa ka bixiyo xaaladdii ku jirto waxaa halkaa iskaaga tegayay guleed mahad wuxuu u imaanayaa hooyadiisa wuxuuna tusayaa hooyadiisa inuu yahay garabkeeda waa hagaag waxaan arkaynaa guleed oo lugeynayo waddada guleed waxaa ku adkeeday xaaladda mana haysan lacag oo ku raaco gaari guleed wuxuu isku dayayaa gaari soo ag marayo inuu istaajiyo laakiin gaarigii wuu ka tegayaa guleed waxaa ka go'ayo kabihiisa wuxuuna soo gaarayaa xaafad yar oo ku taalo halkan guleed xaafaddii gabartii joogto i wuxuu ku leeyahay icaabi wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa inay ugu caawisi kab guleed waxaa la soo siinayaa kabaha dumarka guleed kabihii wuu isticmaali weynayaa wuuna iska tuurayaa waa hagaag waxaan arkaynaa dhanka kale guleed wiilkiisa mahad oo bilaabay shaqo wuxuuna ahay mid dhaqo gabaarida asigoo ka soo raadinayo shilimaad ay ku noolaadaan asiga iyo hooyadiisa dhanka kale waxaan arkaynaa guleed oo ku xumaatay xaaladda waxaana cagihiisa ka soo gaaray dhaabac guleed wiilkiisa mahad sida caadadiisa ah wuxuu sii watay shaqadiisa wuxuuna ahay mid raro gabaarida wuxuuna halkaas ka soo helayaa lacag yar oo ku filan asiga iyo hooyadiisa waxaan arkaynaa mar kale guleed oo ku lugeynayo meel aad u qalalan wuxuuna ahay qof daalan oo ka muuqday haraad guleed habeenay raacaysa geel ayaa waxay siinayso biyo waxayna u tilmaamaysaa meeshay ka jirto tuuladuu rabo guleed wiilkiisa mahad wuxuu ahay mid u karinayo cunnada hooyadiisa mahad hooyadiisa waxay ahayday mid ku qasasho wiilkeeda waxayna ugu yaabaneeday sida ugu cabsoonayo dabka guleed habeenkii wuxuu soo gaarayaa reer meeshaan ah waxayna ahaayeen kuwa soo dhaweeyo reerkan guleed waxay weydiinayaan reerkan maxaa ka doonaysaa baadiyaha sidoo kale guleed wuxuu u sheegayaa inuu asiga rabo inuu soo gato xoolihiisa wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa xoolahayga inaan geeyo jabuuti aan iibsado habeenay halkaas joogtay guleed wuxuu ku leedahay ma xoolahaadoo dhan ayaa rabtaa inaa iibsatay guleed wuxuu ku leeyahay haa waxaan rabaa inaa iibsado xoolahaygoo dhan waa hagaag waxaan arkaynaa mahad iyo hooyadiisa oo sheekaysanayo hooyadiisa mahad wuxuu ku leedahay cuntadaada aad ayuu umuceeday hooyo sidoo kale mahad wuxuu ku leedahay hooyadiisa ma samaysatay gabar saaxiib kulo ah mahad hooyadiisa wuxuu ugu jawaabayaa hooyo anigu waa yarahay daadaasna ma gaarin mahad hooyadiisa wuxuu ku leedahay aniga iyo aabbahaaga waxaan isbaranay adiga camal markaa aheene wax saasayna kaama weyneynin mahad wuxuu ku leeyahay wiiligaagaama sheekeenin sidaas ku barateen aabbahayga iyo adiga mahad hooyadiisa wuxuu ku leedahay hooyo yaa ku arko maalintii oo dhan waa maqan tahay waxaa timaada habeenkii waqtigaan ku sheekaysanana weligeen maan helin waxayna u bilaabaysaa qisada guleed iyo xaaskiisa waxayna ku leedahay aabbaha iyo aniga waxaa ka wada imaanay laba tuulo laakiin ugu dambayntii waxaa soo wada degnay hal meel oo ah meel kaam ah mahad hooyadiisa wuxuu ku leedahay aabbaha aad ay u necbahay bilaawgiisa wuxuu weydiinayaa sababta u necbahay waxayna ku leedahay waxaan u necbahay dhallinyarada intuu kasoo dhex baxo ayuu keligiisa intuu meel fadhiisto ayuu ifiiri jiray xilli walba wuxuu ku leedahay galab galbaha ka mid ah anigu webiga jembigiisa fadhiyo ayuu wuxuu u yimaaday guleed waxaan ahay qof caraysan oo ooynayo isla nuuca sheekadan guleed wuxuu ugu sheekaynayay reerkii waxayna weydiinayaan reerkii wixii la oynaysay xaaskiisa wuxuuna ku leeyahay reerkeeda waxay rabeen inay ku daraan nin weyn oo ah nin oday ah guleed sidoo kale hooyadiisa ayaa wixii u waday dhankiisa sheekada wuxuuna ku leedahay wuxuuna igu dhahay dhammaadka waan ku jeclahay waana kaa helay wuxuu ku leedahay sidoo kale waxaan u sheegay qorshaha aabbahayga ila damacsan yahay guleed wuxuu u fikiray si wanaagsan wuxuuna ahay qof degen wuxuuna la yimid qorsho qorshahaasoo ah inaan u baxsano jabuuti oo isku aroosano halkaasiti aan halkaas ka bilaabno nolol cusub labadeenana waxaan ahayn laba qafood oo nacib familkooda mahad hooyadiisa wuxuu weydiinayaa su'aal wuxuuna ku leeyahay ma ku weydiin karaa su'aal haa ayuu ku leedahay wuxuuna weydiinayaa sidee ku aamintay guleed oo ah asiga aabbihiisa waxayna ku leedahay wuxuu ahay qof aad u wanaagsan wuxuuna ahay qof bil'aadanimada ku fiican wuxuuna ahay qof la aamini karo mahad hooyadiisa inta u watay sheekada waxaa la tegaysa hurdada mahadna wuxuu u toosinayaa marada guleed wuxuu soo gaarayaa ugu dambayntii tuuladiisa dadkii tuulada jooga waxay ahaayeen kuwa la yaaban guleed waxaa soo kaxaynayo walaalkiisa oo ku arigay waddada waxaan loo keenayaa hooyadiisa guleed wuxuu salaamayaa hooyadiisa iyadana ma aheyn qof ka qaado salaanta waxay ahaydeen qof u caraysan guleed guleed hooyadiisa marka ugu dambayso way la hadlaysaa waxayna ku leedahay maxaa soo doontay oo ka soo doontay halkan guleed wuxuu leeyahay waxaa soo doontay xoolahayga laakiin guleed hooyadiisa wuxuu ku leedahay xoolahaaga adiga ayaa iskaaga tegay guleed wuxuu ku leeyahay xoolahayga iskaagama tegin ee waxaa u dhiibtay walaalkayga laakiin guleed hooyadiisa wuxuu ku leedahay waa iskaaga tagtay xoolahaaga waxayna ku leedahay xoolahaaga waxaa qaatay walaalkaaga waxaana ka maqneeday sannado aad u fara badan waxayna ku leedahay wax xoolo ah kuma lihid hadda halkan guleed hooyadiisa wuxuu ku leedahay asiga ayaa dhaqanayay xoolahiisa waxayna ku leedahay adiga waa ka dan sheegatay waxbana kuma lihid
xoolaha seeti guuleed wuxuu u imaanaya walaalkiisa wuxuuna ku leeyahay xoolahan la joogtii waxaan ahay ninkii iskale waxaan rabaa xoolahayga inaan qaato guuleed iyo walaalkiisa waxa la soo wada fadhiisanaya geed waxaan garto loo qaaday geed hoostiisa waxaan halkaas joogeen odayaasha xaafada way tashanayaan waxaan soo istaagayo odayga ah duqa magaalada xaafadan wuxuuna ku leeyahay guuleed waxba kuma leeyahay halkaan xoolahaaga waa ka tag waxaan ka maqnayday sanado fara badan guuleed markii lagu aamiyo walaalkiisa ayuu qabanaya wuxuuna ku leeyahay xaaskii ayaa dhimanayso waxaan kaaga baahanahay caawinaad waa inay siisa xoolaha sidaan ugu daaweysto xaaskayga laakiin walaalkiisa wuxuu ahay qof xanaaqsan wuxuuna iskaaga tegayaa halkaas waxaan arkaynaa mahadiyare oo soo cararaayo wuxuuna imaanayaa cisbitaalka wuxuu imaanayaa dhaqtaradii wuxuu ku leedahay aab aabahaaga wuxuu ku leeyahay mahad wuu maqan yahay aabahayga wuxuuna jiraa tuuladeena wuxuu ku leedahay miyuu wici kartaa wuxuu ku leeyahay aabahayga ma laho taleefon doktoreysadii waxay lasoo tashanaysaa doktoreyso kale waxaan halkaas ku dhegaysanahay mahadiyare doktoreysadii waxay ku leedahay doktoreysadii kale ma caawi karno dadkaaneyti qalinkuna waa lacag aad u fara badan waxaasoo dhan maqlayay mahadiyare uu ku sugayay banaanka mahadiyare doktoreysadii wuxuu ku leeyahay waxaan ahayaa lacag yar hooyadayda ma lagu daaweyn karaa waxaan arkaynaa guuleed oo fadhiyo meel uu ooynayo waxaan ugu jigiis ka muuqatay murugo aad u fara badan wuxuuna ahay qof ku guuldaraystay nolosha xili saqdhaxa ah guuleed walaalkiisa wuxuu arkayaa xoolihii oo ka maqan moorada wuxuuna isku wacayaa deriskii wuxuuna ku leeyahay isku soo baxa waa la isku yimiday waxaan arkaynaa guuleed oo la baxsaday xoolihii wuxuuna ahay mid sii kaxaysto xoolihii dhanka kale waxaa qalin lagu sameynayay guuleed xaaskiisa guuleed walaalkiisa wuxuu soo wadanayaa rag kale wixina raadinayeen guuleed raadkiisa ugu dambeyntii sidii usoo raadinayeen guuleed waxay ka arkayaa meel kore guuleed oo sii wato xoolihii guuleed wuxuu arkayaa raggii oo kusoo socdo waxayna la noqonaysaa mid la yaab leh guuleed waxaa qabanayo raggii waxayna ku garaacayaan halkaasiiti guuleed wuxuu gelayaa inta la garaacay xasuus wuxuuna soo xasuusanayaa xaaskiisa waxaan arkaynaa guuleed oo loo galay si xun waxaana loo dilay si aan caadi ahaynin mahadiyare iyo naagtii diriska waxay wada sugayeen jawaabta qalinka doktoreysadii waxay ku leedahay qalitaanku waa ku guulaysanay nasrana way badbaaday doktoreysadii waxay ku leedahay mahad aabe xafiiska ay kugu yimaado markuu kasoo noqdo tuulada doktoreysadii waxay ahayday qof caawiso familkan waxayna ahayday qof jeebkeed ka bixiso lacagta qalinka guuleed wuxuu ahay qof dilan wuxuuna ahay qof aad u xanuunsan guuleed wuxuu isku dayayay inuu gaaro jidka ee maraan gobaarida wuxuuna ku socday xabadka mahadiyare wuxuu sugayay aabihiisa wuxuuna saarnaa geed guuleed waxaa soo qaaday ugu dambeyntii gaari wuxuuna usoo qaadayaa magaalada mahadiyare asxaabtiisu waxay leeyihiin kaale nala ciyaar kubadda guuleed waxaa lasoo saarayaa gaari ka go'an gadaal guuleed wuxuu soo agmarayaa carruurtii meesha ku ciyaaraysay kubadda waxaana kubaddooda kusoo dhacaysaa guuleed meesha ku jiray mahad oo ah guuleed wiilkiisa iyo carruurtii kale waxay soo ceersanayaan gaariga ninkii gaarigii wadanay wuxuu dhaafinayaa xaafadda deganaayeen guuleed carruurtiina waxay ahaayeen kuwa ceersanayo gaariga waxayna ka rabeen kubadda ka dhex gashay halkaas filimkeena maanta wuxuu ku dhammaaday halkaas intaa.